29kii bishii August ee sanadkii 1949kii waddanka Ruushku wuxuu noqday waddankii labaad ee haysta hubka nukleerka. Xilligaasi oo uu midowga Soofiyeeti qarxiyay bambadii ugu horreysay ee uu ku tijaabinayay hubka nukleerka, isagoo waqtigaasi ficil badani ka dhixiyay waddanka Mareykanka oo isagu uga horreeyay tijaabada hubka nukleerka ee wax baabi'iya. Tijaabadan uu waddanka Ruushku sameeyey waxa ay lama filaan ku noqotay waddamada reer galbeedka, sida ku xusan xog ay hayaan CIA-da Mareykanku, sababtoo ah khubarada Mareykanku waxay markaasi u malaynayeen in Ruushku aanu awood u yeelan karin soo saarista hubka nukleerka ilaa laga gaadhayo sanadkii 1953-kii. Balse arrinka la yaab kale waxa uu ahaa in saynisyahan u dhashay dalka Mareykanka oo lagu magacaabi jiray Theodore Hall uu ahaa ninkii xukuumadda Mooska ka caawiyey inay nukleer u samaysato si fudud, isagoo u gudbiyey macluumaad xasaasi ah. Waa run in Theodore Hall aanu ahayn muwaadinka keliya ee Mareykan ee cadowga dalkiisa siiyey sirta hubka nukleerka, laakiin waxa sheekadiisa mid gaara ka dhigtay inuu noqday qofka keliya ee sidaas sameeyey ee isla markiiba ka baxsaday dalkiisa Mareykanka. Saaxiibayaal, halkani waa qaamuus ku soo dhawaada muuqaalkiina maanta oo aan diiradda ku saari doono sida uu saynisyahankaasi ku dhashay magaalada New York ku noqday jaasuuska. Arrin si iskeed ah u dhacday ma aanay ahayn in bambadii nukleerka ee ay Ruushku tijaabiyeen ay noqotay mid leh awoodda ay lahayd bambadii lagu magacaabi jiray ninka buuran ee uu Mareykanku ku qarxiyey magaalada Nagasaki ee dalka Japan. Taariikhdu markii ay ahayd 9kii bishii August ee sanadkii 1945. Hase yeeshee, xog aad u culus oo ku saabsan sida bambadaas loo sameeyey ayaa loo gudbiyey midowga Soofiyeeti, waxaana macluumaadkaasi bixiyey nin ka tirsanaa dadkii ka qaybgalayay mashruucii lagu farsameeyey nukleerkii ugu horreeyey adduunka ee uu Mareykanku soo saaray. Bambadaasi samaynteeda waxaa gacan ku siiyey dalka Mareykanka, dalalka Ingiriiska iyo Kanada. Mashruucaasi waxa uu ahaa mid sirtiisu ay aad u culus tahay, sida laga soo xigtay warbixin uu sanadkii 1945-kii daabacay wargeyska Life Magazine. Rag aad u tira yar oo 10 ruux ah ayaa ogaa micnaha mashruucaasi uu ku saabsan yahay iyo waxa uu ugu fadhiyey qiimaha ahaan dalka Mareykanka. Mid ka mid ah haddaba raggaasi waxa uu ahaa Hal. Aan isweydiina haddaba waa kuma ninkan jaasuuska ah ee dalka Mareykanka adhaxda ka jabiyey Ruushkana u gudbiyey sir uu Mareykanku jeclaan lahaa in aanay weligeed gaadhin magaalada Moscow. Kani waa Hal oo ku dhashay magaalada New York 20kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1952. Ninkan oo ahaa wiil ay dhaleen hooyo guri joog ah iyo aabe ganacsada ahi, waxa uu ku koray xilli ay xaalad adag ku jireen dadka caadiga ah ee Mareykanku. Laakiin arrintaasi kama aanay hor istaagin Hal in uu adeegsado maskaxdiisa fahamka badan, wuxuuna heer sare ka gaadhay maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska. Isagoo aad u da'yar oo 16 jir ah ayuu boos ka helay jaamacadda caan baxday ee Harvard University, wuxuuna ka qalin jabiyey sanadkii 1944. Fahmo badnidiisa iyo aqoontiisa dhinaca saynisku umay diidin in uu ka mid noqdo saraakiisha Mareykanka, isagoo oo waqtigaasi helayey shaqooyin aad uga qiimo badan bahda askarta iyo ciidamada. Saraakiisha Mareykanku waxa ay Hal ku dareen dad ay u kaxaynayeen xarun uu ka socday barnaamijkooda samaynta hubka nukleerku. Waa horraantii sanadkii 1943. Hal waxaa imtixaan lagaga qaaday mashruuc ay sirtiisu aadka u cuslayd oo ka socday xarunta ku taala magaalada Los Alamos. Hase yeeshee, arrinta aanay saraakiisha Mareykanku ka warqabin waxay ahayd in saynisyahankan da'da yar ay horeba u shaqaalaysiisteen qolyo kale. Hal waxa uu xubin ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardayda jaamacadda Harvard. Qolkii uu siixan jirayna waxaa la deganaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Saville Sachs. Sachs wuxuu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxoontinimada ku tegay dalka Mareykanka, wuxuuna ahaa shuuci sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York. Haddaba Sachs gudhiisa ayuu ahaa qofkii midowga Soofiyeeti u shaqaalaysiiyey Theodore Hall, wuxuuna qaaday xogta ku saabsan barnaamijka nukleerka ee uu soo gudbin jiray. Bishii Diisembar sanadkii 1944, saynisyahanka da'da yar ee Hall oo garab ka helaya saaxiibkiisii asalkiisu Ruushka ahaa ee ay hore qolkiisu kula deganaan jireen ayaa gudbiyey wax loo adeegsaday sirtii ugu horreysay ee nukleerka ah ee laga bixiyey xaruntii ku taalay magaalada Los Alamos. Waxa uu markaas bixiyey waxa uu ahaa horumar laga gaadhay habka loo farsameynayo hubkaasi sida ba'an wax u gumaada. Intii lagu guda jiray sanadkii 1944, waxaan ka welwelay khatarta ka dhalan karta
إن مريكن كو نغضو ودن ككلية إيه هايست نوكلير إيو حاي واشنطن سمين كرتو هدي او قلالا سيد إليها كدب دقال كي لبادي أدونك هال أيا سيدا كو يري مقال او كو دابع ورقيس كنيوك تايمز سند كي كو سقال بقولي يتضبي سقاشن كي حيليقاس او أهيد لبسانا كهر انتي آنو أردمانين عدرك كنسر كا او سهيدين نلوش إيسا لماد كي كو سقال بقولي سقالي سقاشن كي هال وحا او كو دوضي إن روشكا او نوكلير هلي أيا حكميسي استعمال كهوبكاس waxaanu yiri isagoo ah arintan ka hadlay midowga soofiyeeti xilligaas noomu ahayn cadaw anaga balse wuxuu xulafa la ahaa mareykanka hal waxa uu intaas ku daray dadkii ka socday soofiyeet yuuniyanku waxay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii naasiga khasaare nafeed oo aad weyn ayaana ka soo gaaray geesinimadii ay sameeyeen waxaaba suurtagal ah inay guuldarro ka badbaadisay reer galbeedka hal waxa ay soofiyeetkii ruushku u yaqaaneen ninka daad yar wuxuuna macluumaad kale oo dheeraad ah ka siin jiray tiknoolojiyad kasta oo laga gaaro farsamada nukleerka gaar ahaan hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaan plutonium bombadii uu Mareykanka ku dhuftey magaalada Nagasaki ee dalka Japan waxay ka sameysnayd maadadan plutoniumka waxayna ka duwanayd bombadii lagu dhuftey magaalada Hiroshima taas oo iyadu ka sameysnayd maadada uraniumta hawlgalkii lagu raadinayay qofka sirta bixiyay sanadkii 1910kii Theodore Hall oo shahaadadiisa PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ay albaabada ku soo garaaceen ciidamada FBI da Mareykanku fariin qoraal ah oo loo qoray qaab sir ama sarbeeb ah oo la helay ayaa lagu ogaaday inuu la shaqeeyo Moscow sanadkaas kii ka horeeyay waxaa la xiray saynisyahan kale oo Jarmal ah oo ka howlgalay xarunta Los Alamos wuxuuna qirtay inuu sirta nukleerka Mareykanka u gudbiyay adawga hase yeeshee FBI da umay suurta gelin inay haal ka dhaadhiciyaan inuu wax qirto sidoo kalena Safil Sack ayaa su'aalo la weydiiyay isna waxba ma aanu sheegin oo afkiisa ayuu daboolay safarkiisi Britain ninkii haal waxa uu jeheysanayaa dhinaca iyo wadanka Ingiriiska ma jirin saynisyahan kale oo ay magacaabeen labadan jaasus ee la qabtay baaritaanadii lagu sameeyayna waxa astaan ah waa ay muujin waayeen sidaasi ayaan ku badbaadin oo liskaga sii daayay waayo hal aad ula mu shaqeyn jirin kooxdii farsamadan ku guda jirtay ee dalkiisa Mareykanka wixii ka dambeeyay hawlgalkii mashruuca Manhattan ee lagu sameeyay hubkii ugu horeeyay ee nukleerka ugu dambeyntii hal wuu baxsaday wuuna ka duwanaa eedaysanayaashii kale oo xabsi qaatay ama kuwii loo daldalay dambiyo ku saabsan jaasuusnimo laakiin wali hal iyo xaaskiisu waxay u baqayeen waqtigaasi amnigooda mar walbana waxay ahaayeen kuwa aad u walwalsanaa oo xaaladooda amni aad ugu baqayay saacad kasta waxay filanayeen in la qaban doono kadibna dib lagu xukumi doono laakiin taasi ma ay dhicin sanadkii 1926kii waxaa shaqo laga siiyay jaamacadda Cambridge ee wadanka Ingiriiska isaga iyo xaaskiisuna waxay u wada guureen dhinaca iyo wadanka UK Theodore Hall wuxuu hawlgab noqday sanadkii 1984kii waxaana la geeyay meel ay isaga iyo qoyskiisa oo kali ahay ku noolaayeen laakiin sanadkii 1969kii waxaa soo baxday sirtii u qarsoonaan jirtay weligii dadkii ruushka ahaa ee wax ka ogaa taariikhdiisa ayaana banaanka soo dhigay sheekada ku saabsan inuu ka dambeeyay qorshihii ay Soofiyeedku ku heleen macluumaadka ku saabsan sameynta nukleerka nasiib wanaagiisa xilligaasi mu nooleyn qof markhaati ka noqon kariyay falkii uu sameeyay xitaa ninkii saaxiibka la ahaa ee lagu magacaabi jiray Safil Sacks hore ayuu isagu u geeriyooday ugu dambeyn banaanka ayuu wax walba soo dhigay waxaa la igu eedeeyay inaan bedelay jidkii ay ku socotay taariikhdu ayuu yiri Hall sida uu tabiyay wargeyska New York Times laga yaabee inaan bedelay jihadii ay u socotay taariikhdu jihadaas oo haddii aanan bedelin sabab ilaahayd in dagaal loo adeegsado hubka atomic bombka kaasi oo la isku garaaco intii lagu guda jiray sanadihii 90-aadkii ee la soo dhaafay tusaale ahaan bomba nukleer ah waxa lagu dhufan lahaa Shiinaha sanadkii 1949-kii ama horaantii 90-meeyadii hagaag hadii aan gacan ka geystay inaanay arintaasi dhicin waan aqbalayaa dacwada sidaas waxa yiri Hall isaga oo si toos ah u cadeeyay inuu jaasuus u ahaa Ruushka uuna siiyay xogtan muhiimka ah ma jirin weerar loo adeegsaday nukleer oo dhacay wixii ka dambeeyay kuwii laga geystay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki 75 sannadood ka hor Theodore Hall wuxuu qabriga galay isagoo aaminsan
inu arin taas sabab u yahay. Waxaan u geeriyooday sanadkii 1999 isagoo u dhintay cudurka kansarka.